Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dabaylo ay sheegtay in ay ka dhasheen roobabka xagaaga ah ee ka da'aya dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in dabaylahaas ay ku dhuftaan dhulka xeebta ah ee gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Dabayshan oo kasoo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaaro u dhaxaysa 30 ilaa 45 kiiloomitir saacadiiba ayaa ku wajahan jihada waqooyi bari ee Soomaaliya waxa ayna ku socotaa dhulka xeebta ah ee dhaca inta u dhaxaysa labada jiho ayaa lagu yiri digniinta ka soo baxday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay shaacisay in saameynta dabaylahan la saadaalinayo in ay bilaabato saacadaha soo aadan waxaana halista ugu badan wajahaya magaalooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo dalka ka mid ah. Halista ugu weyn waxaa lagu sheegay digniintan in ay dabaylahaas geysan karaan burbur hantiyadeed ee soo gaara guryaha deegaanada dhaca dhulka xeebaha ah iyo doonyaha kalluumeysiga ah. Waxa ayna wasaaraddu uga digtay bulshada ku nool deegaanadaas lagu xusay digniintan inay muujiyaan taxaddar dheeraad ah. Sidoo kale Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada ka jira degmooyinka lagu xusay qoraalkan iyo hay'adaha gargaarka ee ka howlgala in ay u diyaar garoobaan xaaladaha soo cusboonaatay isla markaana ay taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada bari ee dalka. Ugu dambeyn waxaa lagu sheegay digniintan in dabaylahan horey looga arki jiray meelaha qaar xilliyada xagaaga balse sanadkan ay ka sii xoogeysteen sidii hore.